madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan ayaa maanta mowqufkiisa ku aadan magaalada laascaanood i xarunta gobolka sool daaha ka rogeeyeywaxaana uu sheegay ciidanka qaranku inay joogaan dhulkoodii dhinacay uga baxayaanna aanay jirin hadalkani ayaa kusoo beegmaya ah iyaga oo deegaamadaasi kusoo celcelinaya ciidanka somalilan ha ka baxo magaalada laascaanood halkaasina maalmihii ugu dambaysay shir uga socday ayakatashigood ah oo ilowareediyo xugugo alaaha oo goobjoogayaalahay ay noo xaqiijiyeen labaiyo toban qodob inay ka soo bixi doonaan iyo hadalka madaxweyne biixi oo uu gabala ka caddeeyey mowqufka xukuumaddiisa ayaynu warbixinteennan kusoo koobaynaa intii muddo ahaydba dhaqdhaqaaq siyaasadeed ayaa ka socday magaalada laascaanoodi xarunta gobolka sool xukuumadda somalilanna waxa ay ku dadaalaysa inay gobolkan xasiloonidiisa iyo ammaankiisa gacanta ku soo celiso waxaana jooga wefdi culus oo ka socda kaasi oo ku dadaalayay inuu galaangal ku yeesho madaxdhaqameedka iyo cuqaasha halkaasi ku shiraayay maalmihii ugu dambaysay kulanka ay ugu magacdareen aaya katashiga elaas caanood ka socda ayaa gebegebe ku dhoww maantana looma oggolayn saxaafadda hase yeeshee goobjoogayaal halkaasi ku sugan ayaa noo xaqiijiyey inay labaiyo toban qodob diyaarsan yihiin oo ay ku dhawaaqi doonaan labiyo tobankan qodob ayaa waxaa kow ka ah somalilan inay ka baxdo magaalada laascaanood i xarunta gobolka sool iyo inay doonayaan samaysiga maamulka madax bannaan somalilan oo hoostaga dowladda federaalka ah ee soomaaliya xukuumadda somalilan oo nebadgelyada guud ahaan gobolka sool gacanta ku haysa ayaa isha ka eegaysa shirka aya katashiga ay ugu magacdareen waxa ay kasoo saari doonaan madax dhaqameedkani madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi oo maanta hadlay ayaa waxa uu sheegay ciidanka qaranku dhulkooda meel ay uga baxayaan inanay jirin isaga oo ka jawaabayey somalilan waa inay ka baxdo gobolka sool oo ay madaxdhaqameedku maalmihii ugu dambeysay kusoo celcelinayeen waxaa jira ciidamo dheeraada oo ay xukuumadda somalilan ku xoojisay ammaanka iyo xasiloonida magaalada laascaanoode xarunta gobolka sool maalmihii ugu dambeysayna halkaasi kusii qulqulayey shirka ayaa martigelinaya ismaandhaaf iyo kala aragti duwanaansho garaadaduna iskuma waafaqsano qodobada labiyo tobanka ah ee ilaa iyo hadda ay noo xaqiijiyeen ilo xogugaali inay qoran yihiin hadalka madaxweyne biixii ayaa fariin cad u diray cid kasta oo rajaynaysay ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan inuu si uun uga baxo magaalada laascaanood waxaana si weyn isha loogu hayaa shirka halkaa maalmihii ugu dambeysay uga socday deegaamadaasi oo iminka gebageba ku dhow helkaagaasxaabtaada iyoqaraabaaada la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicatnka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaalorka khedmad la'aanta ee tri free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dabiiwlfudadiyaaaga maaliyaed